مدحينها مامول قبلتك بوتلان سعيد عبد الله الدني عيا هدل حالي وكشاقي حرونتا مدحتو يداي مامول قبلتك بوتلان او قيب قلي مناسبة دا كود اللوليو يلاقو حسيي سند قردي لحظان يلاباد اي كسو وريكتي مركي اي حرية دا قاتين قبل دا كونفريد اي دالكا سوماليا ميدوغي وقوي اي كونفر اي عرشدي جمهورية دا سوماليا كود اللوليو كونساقال بقول اي لحظانكي وحاه او كشاقي ارين تدبادية دي لسو دافي لگه هدل های گودهان دیگان دا سومالی دا. دنیا یا خودبد او حل کاسی که جدیه کسو هدل قاضی اسبدل که کدعی دل که. ایهر فدرال او کمی ده مشرحین تی اسسو تاگی حیل که مدحوینه ها سومالی. بلسه لوگ گولیستی دورش دا. کنه اولولین یی این میش لگه سارو مدحوینی غوره ی دول دیزه. دانی و اسکو ده یه این او میش که سارو هدل هاین جرتی مالمهان واهی ده این او که عرایسن یه های این اسگایی بوتلان با لدافیه جگه ده ریزول وزاره ها ایا سعاده او بلان قاضی این او لشقین دونو ریزول وزاره عصب ای سومالیا حمسه عبدی بره کاسی او لفیلیو این او دوان او سو دیسی دونو گلو وزیر او عصب وحانو هم بلین ایا دولد ده کدلتی مگل ده مقدیشو وحان رالی که اهی مدحوینه یو ریزول وزاره وحان او رجين اياه ان او عال حلقو دا او فدديه او اي نغدان كوه او اديغا بلشده ايو يري سعيد عبدالله داني مدحوينها بوتلان وحان عطسان اياه حدي آن هاي مامولك بوتلان يولي با شعب كاينان ديار او نقونو ان للاشاقيو وحا او نشاقيه ان اي ديارو يهين لاشاقين ته دولد فدرالكا يدولدها حبناها كا وحانا لاشاقين دونابو يري رزولو زارها عصوب دنگا کلیتو سعیدنی و که هدلی عباره کجیر دلکا یا اگو باقی اومد سومالیاد این ای اگرب سیان شعب که دیباتی سن دلکا وحا او کسو گدبی حالد ادگ وحا اونگلی مد عباره وحانا ددک سومالیاد میل کسته او ای جوگان اگو یر یا این ای گرگر دگ دگ سو گر سیان ولاله ده دیباتی سن بلشدین بقول کی با تدباتن وارهر بادی وحا ای اینا کوتیر سنجین حولها وحاء ای هد اهلیس وجودان این ای وایان و ای هنتی بلان جودهان وحاء و هدال کیسا کسی دره وحان کوبا قیا این لسود ویو داد کا کسو برکعیا مامل کبوتلان سیدوکلتنا وحان عطسنا یا حول دقتده بوتلان کسو جده ایجنا دیگنا دکله برکعی این لسود ویو و آن وحدی باتال جارسین دنیو کمی ده مشرحین تی تاجری حسن شیخ محمود و رج وجودن بیی دورشده مدحوینها عیال رومیسن یهای این او کلا بلمای این لسیو حلک رزول وزاره اما وجیران لاتشه لگلگلیو قافک نقنیا لگنا کنو معمول کبوتلن لکن مدحوینها سومالیا حسن شیخ محمود او کاشنیا اما سعی بدی عیتلو ینکه اجو وین سینیان عیان رینتاسی حسورت جلینن کوحده اولها حسن شیخ ایا کهر انتها آن لمعابین رزول وزاره وحیشگن اینا نجیرن بلنقاده قیحنا آنو عاسیا و مدحونها و اسمیه رزول وزاره اینو سین دانو سعید عبدالله دنی اما به اول تشن دانو تاسی او ای کوشگن اینای میشه کسایش ورک لسلا دحمریه وجودن بین مدحونها یا دورتی اینو حلق رزول وزاره سیو بیشه او کسو جدو رزول وزاره این کستو مرکل فیریو های سعیدنی هنان که سومالی دو وحکو قیبستو اسکو میلیهین لکن واکسمایو حلکا او سندکن کدگی رزول وزاره ولیگه ده ما ایسن سورت گلین اما قادنین بیشه دهشه رزول وزاره ما دامه او ای کمی ده های ده بلاها سامیگا کوله جگوین که اگو واوین کلبا میت کمی ده لباتن سنه او اي ساحي با احايين حزكو حزبنا اي احايين كان وضميديهن حزبiga UPT ايو حدا متاستي حمزي حمزي ايا دين كيسا بلان قادي ان او سو مقعابي دونو قلو وزيرو او اي اكو بدن يهن مدان يالا كاترسن قلاها شعبك تاسي او لو اركوه اسكو داي او كسو جيدن ايو عودك حلبانه او اي قسب تهي ان اي انسحيان قلاها وزيره ده
magaalada Muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa hadda ka socda olole xoogan oo ay isku dayayaan xubnaha kala duwan in ay helaan wasiir amaba wasiir ku xigeen amaba wasiir dowle hadba midka uu saami qaybsigiisu siinayo taasi oo ay u arkaan in ay muhiim u tahay waxaana magaalada Muqdisho hadda caqabad ku ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha magacaabista golaha wasiirada marka la fiiriyo in xubnaha kala duwan ee halkaasii hadda u ordaya kuraasta ay dhammaantood u badan yihiin kuwa ballanqaadiya kala duwan ka haystay dhinacyada maadaama uu ahaa hannaanka xilligan ee doorashadu mid soo jiitamayay isbahaysiyo kala duwan uu jiray marka la fiiriyo hannaankii lagula dagaalamayay dowladdii maxamed cabdulaahi farmaajo ayay dadka qaarkood qabaan in ballanqaadyadu ay halkaasi fog ka soo bilowdeen ayna u sii socon doonaan ilaa iyo meeshii ugu dambeysay oo ahayd ansixinta ra'iisul wasaaraha ballanqaadyadii ku yimid waxaana jiray xilligaasi rag lagu qanciyay in ay garab istaagaan mucaaradka haddii ay doonayaan in ay wax ka helaan dowladaha soo socda waxaa kaleeto uu jiray in xasan sheekh maxamuud xilligii ololaha doorashada uu ballanqaadiye xoog badan u sameeyey xubno kala duwan kuwaasi oo qayb ka ahaa ololihiisii doorashada amaba xudxudidda dhinaca xildhibaanada uga shaqaynayay iyo sidoo kaleeto musharaxiintii la tartamay oo xitaa qaarkood uu u sheegay in wixii ay xeelada iyo xoog iyo dhaqaale iyo xildhibaanaha ayaan inay isaga isugu geeyaan haddii ay arkaan inaysan ku soo bixi karin kuraasta kala duwan ama kursiga ugu sarreeya iyo wadanka waxaa kaleeto oo iyadana soo baxday isbahaysigii ugu dambeeyay ee Dani Saciid ee waa Dani Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana sidaasi la mida ballanqaadyo ay jireen inkastoo la aaminsan yahay in hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay ballanqaadkii koowaad uuna ahaa in Saciidani ra'iisul wasaare la siiyo ballanqaadka ugu dambeeyay ayaa waxa uu ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisii golaha xildhibaanada ee casho sharafta ahaa uu ballan qaaday in uu awooddiisa dadaali doono xildhibaanadana uu wasiirro siin doono sidoo kaleeto ra'iisul wasaare Xamse oo kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha kala duwan ee baarlamaanka ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu xukuumaddiisa qayb weyn ka siin doono golaha shacabka dhammaan arrimahaasi oo iskaashaday ama isbiirsanaya ayaa waxay hadda yihiin kuwo culays iyo cadaadis xoogan ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdiroble oo kala garan la cidda ay magacaabaan iyo kuwa ay iska indhatiraan maadaama golaha wasiirada aan lagu soo dari karin guud ahaan xildhibaanada amaba xubnihii kaleeto ee ballanqaadyadu yimaadeen arrintan waxaa loo arkaa in ay sidoo kaleeto caqabad ku noqon doonto tayada xukuumadda laga sugayo ra'iisul wasaaraha maadaama ballanqaadyo kala duwan ay jiraan ayna qasab noqon doonto in dhinacyadaasi la qancin doono waxaa kaleeto oo dadka qaarkood ay qabaan in mucaaradada xukuumadda iyo dowladan cusub ay ka bilaaban doonto golaha wasiirada sidaasi darteedna loo baahan yahay taxadar ay sameeyaan dhinacyadu maamul goboleedyada laftooda ayaan xilligan saameynta ka maqnayn maadaama ay xildhibaanada iyagu ku hayaan gacanta laakiin haddiiba Saciidani loo jeediyey dhinaca dambe in maamul goboleed kale la ixtiraamo way adkaan doontaa